السلام عليكم أصحاب ترمان ملك استاذ جوكتين با واني سلامي كسو دوادا شركة بوك بوجين قيبتا أفريت تمناد شركة محاقلي سكري عثمان قيبتا أنو حكو بلاواني ساها قوري غير جامع صندول مو مودد قوري ما المكور سيدي إن أي تأسيد تالوا مصنع فرحدي يرينينتي لوي قيني أيا صول لابطي مركي أغوري سي مددور بلود أه أيا راضي برانتضي هلا هسك بلواني ساها قورك منا وحقو كحرين هاي مختار او حمر يماذا كليا درس كوالا صعدان او ارينتا منا او وايدان مددالو اهيد ويحي كسوكر دبا لكتا يو ديجين حان ديقودنا اسكو غارسينين قار كود دي دانا اني روايد كدماتو او مختار سهل بو منو كهلي ريحينان او صو شاكيا عبد حيران مركي او غوريسي ايو اقبالي ان منا ويلكيس او صن غورسن دونين dadkii warjacaydu u soo sheegay ayuu isaga oo canaananaya u sheegay inay isku xishoodaan oo danahooda ay raacdaan magaalada waxaad moodaa Yusuf Maahine in inta kale ay ogtahay in Muno nin muqtar la yiraahdo oo cirka ka soo dhacay oo si fudud ku guursanaayo malaha dariskan afka dheer waxba kuma qaadateen in ay Yusuf u sheegaan uusan ku xaafad ahayn bishii imtixaanka ayaa lagu galay Yusuf kabihi ayaa kaga dhamaaday sidii uu galab dhaaf dukaanka bare uu sii socday deyn badanna waa lagu yeeshay oo u badan lacagtan u basaskan aan dhamaad ka lahayn ku raaco galab kasta markii uu soo laabto ayuu ku dhaartaa in uusan u laaban doonin haddana galabta dambe ayuu sarkaa isagoo bas cariir weyn oo Krisboy warbadidiisa aan loo dul qaadan karin uu raray xamir jidid u sii saaran bis waaye galabta ay ugu dambeyso ayuu isku la hadlaa isaga oo naftiisa u diidan soo laalaabashadan tirada badan ayaa mahan dambe uu dareemayaa inuu bare sidii hore u furfurneen sheekadana ula wadawadeen waxa uu taas ku micneeyaa in saaxiibkiisa isaga laftiisa imtixaan kale il dareenahay barase waxa uu san awoodin in uu saaxiibkiis la qoslo isagoo og in gabadhii uu jeclaa nin kale lagu nikaahi rabo Yusuf markii uu dukaanka albaab ka soo galaba barra waxa uu xoog saaraa in akhriska casharada oo kaliya lagu mashquulsanaado isagoo iska dhigaya in imtixaanka soo dhawoon uu muhiimada saarayo galabta in uu Yusuf barra u tago kuma talagalsaneen maadaama uu bakaaraha maanta soo aaday xamir jidid oo aan sidaas uga fogeyn bal cagta mari isiri markaan muno aragtideeda quus ayuu ka taagan yahay xaafadeedana waa kahday laakin marmarsi uu ku yimaado ma waayo oo waa kana galabta la socdo barag galabta markii uu Yusuf yimid ayuu inta markaa shaah ka dalbay banaanka laba kursi soo dhigay maadaama ay galabta khamiis tahay ayuu isleeyahay akhriska badan wax yar ka nasta intay san markaa shaahi keenin waa tan amuno iyadoon la filaneyn in socoto arageedii markii uu jeeday ayuu Yusuf kala badbatay hadaladii qaar kari waayay qaarna iloobayba hadda uu buu xaqiiqsaday in aysan laba bilood ku dhawaad isha is saarin gabadhii uu jeclaa iyana jecleyd xishoodka iyo yaxyuxuna dhexdooda ka dhamaaday maba aha oo sidii inay maanta isugu horeyso ayuu u xishoonayaa malaha dareen ayaa ku jira malaha duulal kala wax u sheega sidii guurkii muqtar ay u ogolaatay waardiyihii waa laga daayay kaliyad bay labadan bire meeshii ay doonta aadaysay iskuulkeedana u dhiganeysay galabta waa maleynaysay inuu Yusuf dukaanka iman doono oo ku talagal ayay isugu soo aadisay muna intay kursi soo qaadatay ayay Yusuf agtiisa soo dhigatay Yusuf dhinaciisa ayay iyadoo kursigii ku fadhida ku soo sigsigtay oo Yusuf uu soo dhawaatay si aad ah oo dadka jidka maraaya ee u maleynayeen inay labadan qof isqabaan ama ugu yaraan ay isla dhasheen sheekooyin dhaadheer ayay Yusuf ku qortay oo u badnaa gabdha muno ku fasal ahaa oo la guursaday munona waxay u aragtay in ay gabdhahaas mustaqbalkoodii ku ciyaareen waxay aaminsaneyd fikirka ah in gabar la guursaday ee waxbarashadeeda sii wadan karto uu yahay fikir qaldan ayna yar tahay cid ay arintaas u shaqeysay Yusuf madaxa ayuu luxaa oo hadba hadal yar ku dhahaa sida waan gartay iyo wallaahi dhah yiraahdaa si uu uga ekaado nin ay sheekadu ku socoto laakiin muno hadii ay wax ka weydiin lahayd wixii ay ku hadlaysay uu ku bariiqan lahaa waxa kaliya ee Yusuf ku socdaa waa gabadhaas agfadhigeeda indhaheeda meesha cadna ee aad u caddahay meesha madowna aad moodid in ay qaxwi tahay iyo sunyaheeda aad moodid in sakiin lagu soo simay ayuu ku dhex lumay wejigeeda oo uu ku dhaaranayo in intii ay kala maqnaayeen oo bilic sii siyaasaday galabtana ee qoraxda galbeed dahabiga u sii ekaysay waxa uu Yusuf ku soo celiyey dareemo uu islaa markaan waa yaraadeen waa markii ugu horeysay ee uu wejigeeda sidaan oo kale u arko muddo laba bilood ah isaga laftiisa ayaa la yaaban sida sheekadoodu ay isugu duba dhacayso maba moodid in ay hal maalin kala maqnaayeen rajo weyn ayaa gashay isaga oo isleh caawa sheekada ka dhur meesha ay wax marayaanna ogow yaxyaxna uu ku hayo agfadhigeeda ayaa maqribkii la adimay inta booday ayuu yiri munacadeey isiisug masaajidkaas ayaan kusoo dukanayaaye maqribkii markii la salaam naqsaday Yusuf faraha ayuu iska soo bixiyey sidii qof maqlay gaari gobol u socda ee uu la socday oo la sheelareynayo dhowr qofood oo weli salaad ku jiray waa uu dardaray qaar cimaamadahoodii hortoodii yiilay lugaha ayuu kusii qaatay kabihiisiina inta dafay ayuu isaga oo ordaya banaanka kusii gashtay muno oo dukaanka sii iibinaysay ayuu u soo galay isaga oo neeftuuraya sidii ruux la soo ciirsaday aaway barre ayuu weydiiyey soo masaajidka kuma soo arag ayay iyana weydiisay markaas ayuu isaga oo isceebsanaya been sheegay oo ku jawaabay waan tartamayno malaha aniga ka soo hormaray markii aan arki waayay ayaan adiga ku su'aalay barra markii uu yimid ayay intii istaagtay tiri Yusufna keen hooyo ayaan shaaciye beegar uga soo gadayaaye maasha Allah hooyo ma adaa u gartay
mise iyada ayaa ku soo dirsatay in aad u iibiso casho iyada ayaa ii soo dirsatay laakiin laba goorba waan u soo gidi lahaa ayay isku difaacday hay nakahay ayuu Yusuf yiri laamigi jidka sodonka ahaana cagta saareen beegarkii ayay soo gadeen oo dukaankii ku soo laabteen mono inta aysan fadhiisan ayay inta cabitaan furtay oo galaas ku shubtay beegarkiina intay cad Yusuf u jartay soo ag fadhiisatay Yusuf oo fahmi weysan waxa ay sameeyneyso ayaa ku yiri maxaa ku daaray maxaad hooyo cashadeedii uga haleysay waan kula ciyaarayay ee hooyo way cashaysay labadeena ayaa na soo iibshay ee hooyo cadkaaga inta uusan barakaa dafin sariir jimbaar ah oo dukaanka albaabkiisa iyo derbiga meel u dhexaysa taala inta ku fadhiisteen ayay ahan beegarkii cunid ku bilaabeen sida uu fiidku ku socdo waxa ay Yusuf gelisay rajo weyn daqiiqadba midda ka dambaysa waxa uu sii aaminayaa mono in aysan cidi kaga sukayn intuu islahallahay ayay inta cabitaankii qabatay afka u saartay oo ku tiri kabo hal cantuugo markii uu ku dhuftay ayay inta kasoo ceshatay galaaskii tiri alla meesha aad ka kabootay aan annaka cabiye oo inta galaaskii warwareejisay sii raacisay meeshaan baa u eg meeshii aad ka kabatay oo iyana isla bartii ka cantuugtay inta labada faruuriyood isla dhacday ayay ku tiri yuusufow afkaagu macaanaa yuusuf markii uu intaas eegaayay siday wax yeelayso ayaa hadalba kasoo bixi waayey oo waxa uu ku jawaabo garan waayey waxa uu xishood ama dareen jacayl oo adag ama doqonimo ama intaasoo dhan oo la isku daray uu u maleeyey ayaa hareeyey mono oo ka welwelsan Yusuf ayaa tiri maxaa ku daaray abowe xusuus ayaa gashaye oo iyada oo xifaalaynaysa tiri ma gabar aad jeceshahay ayaad soo xasuusatay sida ay wax u dhacayaan aad buu ula dhacsan yahay markaan waxa uu aaminsan yahay inuu isagu ku leeyahay qoftan oo qof isaga ay dhaafsanayso uusan jirin markaan madaxiisa waxaa ka dhex guuxaysa in uu caawaba ka dhameeyo Yuusuf waxa uu ku hanweyn yahay in uu maro ballan la galo labadoodu issugtaan markii ay jaamacad ka baxaanna isguursadaan laakiin ma iyadaaba u sugtay markii bay hal saalba oo weyn oo Yuusuf madaxiisii 18 jirka ahaa kala qarxintagay ku sii deysay Yuusuf oo ma ogtahay in aan wiil axdi wada dhiganay ayay Yuusuf oo aan filanayn kaftanna u haysta waxa uu isagu markaas hadaaq u arkay weydiisay waxa uu jiraa dubay ayay sii raacisay meel hadda fog oo khatar ah maaha ayay ku dartay iyada oo mono sideedaba caan ku ah dibad jeclida laakiin heshiis baa inaga dhexeeya Yuusuf oo sidii dawaca shanqar maqashay dhegahu taagmeen ayaa weydiiyey oo maxaad ku heshiiseen guur ayaan ku heshiinay ayay ku jawaabtay iyada oo afka la kuusayso erayga guur Yuusuf dhulkii ayaa la wareegay afkeeda kelmadda guur markii ay kasii bixisay Yuusuf wixii ka dambeeyey wax dhug ah ma lahayn feejignaantii ayaa ka tagtay wixii hadal ay daldalaysay oo dhanna waa dacal mareen waxa uu isweydiinayaa sidii ay waxaan ku dhaceen waxa uu la yaaban yahay sababta ay gabadhaan har iyo habeen oo caawana ay u celisay oo beegarka ula kala jaratay oo galaaska ay uga cabtay bartii uu isaga ka cabay waxa uu isweydiiyey mono miyaysan fahmi karin in tallaabooyinkaas oo dhan ay rajo been ah abuuri karaan sideese waxaan oo dhan ku dhaceen ma intii yareed ee aan kala maqneyn ayaa madaxeedii sidaan oo dhan loo gidiyey mono markii ay aragtay Yuusuf oo hoos fiirinaya ayay weydiisay abowe maxanuunsan tahay isagana isaga oo hoos ka leh allow aadan dharbaaxin ayuu cod naxuus ah ugu jawaabay madaxa ayaa wax yar ixanuunaya gacantuu seerinayaa oo isla hadlayaa ciil sidii hooyo madigeedii ay caruurka xoog rooni isugu tagtay kaba saandal ah oo dhammaad ah ee uu isku soo bedelayna bac ayuu ku welfinayaa allow uusan dadka indhaha kaga ridin dhowr qof oo Yuusuf halkeesa aan ka timid su'aalay dhig jalaq uma uusan siin wax walba oo uu arko macno uma samaynayaan gurigoodii ayuu soo galay oo sheeko qosol iyo sawaxan kale la bulxamaya sidii lagu yaqiinay dadka sheekaysanaya ee walaal waalid qaraabo iyo daris isugu jira inta ku leexday salaan kaftan iyo dacaayad sidii caadadu ahayd lama geline sidii uu isii socday ayuu qolkiisii galay sariirtiisii ayuu isaga oo aan dharkii iska bedelin isku dul tuuray oo hurdi iska raadiyey kuma sa raagine welwel ayaa soo kiciyey inta ka toosay ayuu haddana walaalkii sanad kan ugu yar caruurtooda oo sariirtiisa ku hurdaaya baalka ka galay naxariis ayuu biday wax aan sidaas u sii weyneyn ayuu ku qaboobay kuma sa filnaanine inta kasii cararay ayuu hooyadiis macaan oo hurdaysa qolkeedii aaday inta nalkii u damiyey ayuu raadiyo sanya ah oo laba sameecadla ah oo inta ay BBC-dii ka baxday weli iska sii balwaya isagana damiyey ayuu baalka hooyadii ka galay hooyo sahro meesha ay idaacaddu BBC-da uga baxdo hurdadu way gashataa si fiican ayuu ugu nastay ugu qaboobay una gamcay intii uu hurdaayay oo dhanse waxa uu ku qarwahay wixii xala dhacay mono afkeedii ayaa u sawiran waxaa hadba la horkeenayaa sidii ay bishimaha ula kuusaysay erayga guur markaas ayuu naxdin la soo boodaa maalintii jimcaha ahayd oo dhan sidii bukaan socod ayuu u liicahay oo hadba isciilkaanbinayay waxa uu ka cadhaysan yahay siday mono ulu goysay
oo waqtigiisa uga lumisay waliba iyadoo lagu jiro xilli imtixaanadkii ugu dambeeyay ee sanadku ay soo dhawiyeen allo jaamacadda la ii ogolaaday inta dhibac yar keeno la ii diidin isagoon ku warqabin oo hadba iskiis isaga duceysanaya ayuu inta calool xumaado ooyin waba yiraahdaa salaadii jimcaha kadib sidoo hadba gidaar u fadhiisanayay si uu ooyintiisa reerka uga qariyo ayuu markii dambe goor galab gaab ah isagoo sidii wax sarqaansan saanta dhulka la gafaya gurigoodii isaga laabtay adeer cali oo jirdiin guriga ku dhex yaala qar kaga fadhiya ayaa u jeeday oo dareemay inay wax qaldan yihiin yuusuf oo intaqolkiisii galay markiiba sariirtiisii isku tuuray ayuu ka daba galay adeer cali yuusuf maxaa halaysan ayuu hadal ku furfurtay waxba adeer ayuu yuusuf ku jawaabay yuusuf iyo adeerkiisa cali aad bay isku garanayaan oo way isla soo koreen wuu ismogeysiinayaa maahine wuu ogyahay inuu adeerkiis jawaabtaas kaga qancin adeer cali isagoon hadlayn ayuu yuusuf eegayaa sidii inuu leeyahay iga daa ciyaartee soo daawaxa jira yuusuf markii uu cabaar isdhekeeyey ayuu adeerkiis sheekadii oo dhan wada sheegay adeer cali markiiba waxa uu shaqo ka dhigtay siduu yuusuf ku hilmaamsiin lahaa culayska haysta wuxuu falkeeda galay si uusan imtixaanka u bilaaban isagoo murugaysan in yuusuf suugaanta soomaalida gaar ahaan heesaha aad u jecel yahay ayuu adeer cali ogyahay markiiba intuu rikoor qolka hooye yaalay soo qaaday ayuu adeer cali cajal daaray codkii cabdulaahi sulfa ayaa qolkii isqabsaday jacayl waa dhibaato waa sidii dhimbiil daba ku dhigaaya farahoo howlahan ku dhaawacay howlahan ku dhiga tiray howlahan dib kuu dhigay hadhibina naftaada dhaqaalay ha dhaweysanin caashiqa yuusuf oo heestan ereyadeeda dusha ka hayay ayaa markii ay cabaar socotay uma qaatay inay isaga ku socoto erey kasta oo fanaanka afkiisa kasoo baxaa wuu danqinayaa oo welwalkii hayay uga sii darayaa adeer cali wuu dareemay inay heestu doo qaldan tahay cajalkiibuu inta saaray oo gediyay haddana daaray yuusuf markiiba inta booday ayuu damcay in uu qolka baxo adeer cali ayaa markiiba albaabka u istaagay kana baryay inuusan bixin waxa uu ka dhaadhiciyey in uu wax yar seexdo una sheegay inuu usoo laaban doono cabaar yar kadib saddex iyo labaatankii biri ee imtixaanaadkii ka dhinnaa yuusuf iyo adeer cali waa isku qornaayeen waqtigood wuxuu u dhexeeyey mar ay wax akhrinayaan iyo mar ay istijaabinayaan adeer cali waxa uu ku dadaalay kuna guulaystay in uu yuusuf wax akhris ku mashquuliyo madaxiisana kasii jeediyo mano iyo arrinteeda imtixaankii markii laga baxay si labadooda ay ku qanacsan yihiin uu ku dhammaaday ayaa fiisadii ay maleysiya ku aadi lahaayeen u timid qaraabasalaan iyo macsalaameyn dheer kadib labadoodiiba jaamacaddii deeqda waxbarasho siisay ayay iska diiwaangeliyeen oo waxbarashadoodii magaaladii kuwaalalambuur kasii wateen waddanka cusub luqadaha cusub cashirada cusub iyo asxaabta cusub ayaa yuusuf madadaalo u noqday sidii lagu yaqiinay ayuu dantiisa iyo aayatinkiisii usoo jeestay yuusuf iyo adeer cali inkastoo ay xilli hore maleysiya yimaadeen haddana guryihii ardayda loogu talagalay waa ka buuxsameen maadaama lacagtii jaamacadda xilligii saxda ahaa ay dhiibeen gurina ay xaq u leeyihiin guri weyn oo saddex qol iyo fadhi ah oo aanan ka mid ahayn guryaha ardayda loogu talagalay isla qiimaha ardayda kale laga qaaday lagu siiyey labadooda mid boqol ayuu camirtay sariiraha katabaanada iyo armaajooyinka ka sukow waxaa mid walba qolkiis u yaala miis iyo kuraas ay wax ku akhristaan qolka fadhiga markii la fiirsho lama moodo laba wiil oo keligood ah inay degan yihiin in saaka laba gabdhood oo xaas ah ay kasoo tooseen ayaa loogu dhaaranayaa fadhiga waxay dhigteen saalooto ka kooban kursi saddex qaad ah mid laba qaad ah iyo mid hal qaad ah miis dhala ah ayaa kuraasta dhex yaala telefishinkuna wuu hor yaalaa magaalada sahal ayay kula qabsadeen oo ingiriiskii ay biribaatiyadii xamarka soo barteen ayaa aad u anfacay labadii maalmood ee hore shaki ayaaba ka galay in luqadda ay soo barteen sax ahayd markii waxay sheegayaan la fahmi waaye iyaguna dadka lahjadooda ay garan waayeen wax yar kadibse waxaa u caddaatay in aqoontooda luqadeed ay fiican tahay maanta iyagaaba ardada cusub iyo dadka magaalada danaha ka leh caawiya oo safaaradaha iyo xarumaha kale ee dowladda u turjuma maalmahooda waa u kala qaybsan yihiin shan beri jaamacadda oo aanan ka fogeyn ayay aadaan jimcaha masaajid jaamacadda ku dhex yaalla ayay ku dukadaan oo haddana fasalladooda isaga laabtaan sabti iyo axadna wax akhris iyo magaalo soo kala barasho ayay ku mashquulaan yuusuf cilmiga dhaqaalaha ayuu bartaa halka adeer cali uu sharciyada caalamiga ka barto nolol isu dheela tiran oo jihaysan ayay samaysteen waxbarashadana si fiican ayay ula qabsadeen ugana heleen waa markii ugu horreysay oo ay labadoodaba soomaaliya ka baxaan waxay aad ula yaabaan horumarka iyo quruxda magaalada kuwaalalambuur jidadkeeda iyo dhismayaasheeda ayaa aad u cajabgeliyey maqaaxiyadeeda iyo biibitooyinkeeda qaxwada iyo shaaha laga cabo ayaa aad u cajabgeliyey oo ay iska jecel yihiin inay wax kusoo akhristaan markay arkaan sida dowladda maleysiya ay u shaqaynayso iyo sida xushmadda leh oo mucaaradkeeda iyo muxaafadkeedaba u doodaan waddankooda dhisnaantiisana ay ugu wada go'an tahay ayay hogaamiye kooxeedyadii soomaaliya soo xasuustaan habaarna huwiyaan maadaama tuug kasta ay reerkiisu ilaalinayaan wax kasta oo uu geystana xaal masruuf soomaaliyeed lagu xalinaayo ayay dembigoo dhan qabyaaladda dusha ka saaraan oo isku raacaan inay soomaaliya qabyaaladii la hartay adeer cali asxaab badan ayuu durbadiiba yeeshay halka yuusuf uusan maskax u hayn la qosulka dad cusub
دور ويل او غلغل بدن ادنا افر فران ايا يوسف قصب اسكو برتي انت بدن وحي جعليين اني سوري جيان مغالدا اساغونا مركي وعبار لجوغو ايو كفتن كود انتو كويلو عليسكي هاي ايو بلابا دل دلن او كفتن كي ايا بشاش نمدي الويقيني اللي صابحو مرمر واحو اوكوشكيا ان ادير عالي او اساغ نمان كان كسو اذي جي سي اساغ اما ويليان حدنا او كفرحا او كما هديا ان او هالي ساحب افر حديس جعل اساغ او اسخص بايا اوغنا مهمد اي لالهي لعوين تا اصحابتا ايو راعا او لسوق احويا وا اربعو ادير عالي مانتا او كالي قلب دير ايا عشرات او صودا مادان او قريقا ايو كليكي سوحي ساقا خلستا وحي دار اح او كوا ساق احنا نغضا حدي او وقت او صوهارو انتدي لوضا مالمود اي صوصع طلعون لها ايو سي دياريا يوسف عصر كدب ايو فصل قلا او ساعد اي بر كدب كصوبحا ساك او كالان حلوار ايو قلا وانا مالنك او اسبوع او نعبيهي طبانك الصبح نمو الا اي عصر كي واح فصل اح ملاحن او مكتبات جامعة دا ايو وحكو اخرستا انتو عشر كأسعودي ايو مقلاي قوغا عاد وغيلة بدن او عيركا اسغب سانيا حيليجي منسونكا او عاد صود داهاي ايا ودنكا ميلكا استحاري دوري فصل كيسي مركيو صود ماذي ايو توس قريو صو أباري سي او سان ميل عدلا اح انت روب كوهر او جيد قوين جامعة دا ايو قريغا مكلا فوغا او قريها ارديدا او جامعة دا اسم اهانكو ديگن ايو قريغو دو قصيحيغا انتي او سان قريغو دي سو قارين ايا روب او سان ويليجيس اركين او حيوك انتو او كاقابو دادكو اي سعان لايهين لكل مي waa galab dheer oo xilligan oo kale qoraxdu way soo jeedi jirtay laakiin daruuro roob irmaan oo cirka badankiis ku gadaaman ayaa hawadii mugdi ka dhigay dabaysha socod xoogeeda biyaha roobka ayaa dadka sidii in lagu shabeenaayo u dharbaaxaysa marmarka qaarna dadka tabarta dalan waa ku fintageysa yusuf isaga oo durbaba qoyay shaarad oo uu xirnaana garankii uu ka hoos watay looga dhex jeedo ayuu hadba darbi isku aadinayaa oo gawaarida laamiga maraysa iska ilaalinaya in ay biyo ku soo seeriyaan si dabaysha socota aysan qabow u gelin ayuu boorsada iskuulka madaxa saartay oo roobkii isaga dhigayaa roobku waa sii xoogaysanayaa qaylada gugacna waa soo dhawaanaysaa dukaamada laamiga ku taxan xooggooda waa la xirxiray kuwii horay talada dowladda u qaatayna maanta lamama furin marka sidaan oo kale cimilada awgeed uu jawigu mugdi u yahay yuusuf aad buu u murugoodaa dhibkiimuna ka raacay ayuu sidii filimkii madaxiisa ku soo celshaa oo cidlada haysaa sii toban jibaaranta reerkiisii gaar ahaan walaalkii sanad ayuu aad ugu xiisay malaha maadaam uu hana diraa qaadqaadistiisii iyo shumiskiisii ayuu aad ugu xiisay roobkii duufaan cabsi leh ayuu la yimid yuusuf waa dhaqaaqi waayey intuu sugaayay inuu roobku kala yaraado ayay maskaxdiisii xusuus la fooftay hotel shamow ayay dhex geysay oo muddo yar ka hor muraaye iyo cali ay ku aqalgaleen waa markii ugu dambeysay ay saaxiibkiis barre is arkaan maalinkaas markii uu barre aroos ka soo qayb galay sidii lagu yaqiinay inta uusan qaadumayn gelin ayuu yuusuf bilaabay inuu meel kas ka raadiyo markuu helay isagoo hooyadiis kushiinka la agtaagan ayuu inta gees ula baxay u sheegay sida uu ugu xun yahay dhibka soo gaaray waxa uu u sheegay in isaga awooddiisa ay ka weyihiin kan aabihiis iyo kan walaashiisba waxa uu u sheegay in uu dhowr jeer muno kala hadlay iyo in aysan ka bixin ballankii ay yuusuf la gashay laakiin muno lafteeda aysan waxba awoodin oo haddii ay iyada taladeeda soconayso taleex kama soo tagteen ama markii horeba inay ku dhuumato uma baahateen waxa uu istareemay isagoo qiyaankii roobka ilin ku daray soona xasuustay xanuunkii wejiga saaxiibkiis bara ka muuqday wuxuu og yahay in ay nasiib daro ku dhacdo maahine oo isagu dadaal yaraysan mar uu cabaar meeshiisii dhekanayay roob yaraanayana uusan u jeedin ayuu isaga oo ordaaya marna dadaalaya jidkii ku soo dhacay yuusuf wuxuu is istaago marna simbir raaxdo gurigoodii ayuu soo galay isaga oo wada difqaya madaxana dabayshii ku soo dhacday uu la xanuunayo isagoon meel u leexan ayuu qolkiisii u gudbay si uu dharkan isaga soo bedelo albaabka qolkiisa markii uu furayba muno ayaa sariirtiisa dul fadhida yuusuf dareen xooggan baa hareeyey naxdin laguma sheegi karo cabsi uma eka xanaaqna raadku ma leh qolkii ayuu albaabkii usoo xiray misena sidii inuu caruur yar ciyaarsiinayo dhaqsi u furay weli waa fadhisaa waa muno oo aanan bii ismarin madaxa xanuunaya iyo dabaysha ku soo dhacday ayuu moodaa inay calusaadisay muno markii labaad oo uu yuusuf albaabka furay ayay damacday in ay habsiiso laakiin amakaaga wejigiis ka muuqda awgiis ayay halkeedii isaga nagaatay oo yuusuf maxaa ku helay waa aniga ku celcelisay yuusuf inuu riyoonaayo ayuu markaan aaminsan yahay maxaa yeelay sabab ay muno malaysi u timaado ma garanaayo mar uu cabaar isaga oo af kala tegay ayuu inta mar labaad albaabkii u soo xiray adeer cali qolkiisii isu sii daayay adeer cali oo malaha dhawaaqa roobka u hortisiiyey oo markaan si qoto dheer u gamacsan ayuu u galay inta nalkii u dhamiyey oo buug isagoo kala balaqan korka u saarnaa isku laabay ayuu kushiinka aaday waxa uu isleeyahay bal adeer cali waad bakicin doontaaye galaas biyo ah soo cab wax yar nafis waxaa laga yaabaa in miirku ku soo laabtee biyihii markii uu soo cabay uu isleeyahay qolkaayuu ku laabo ee kala jiray ayaa muno oo daba socota ka soo horbaxday abowe dharkan qoyan isku soo beddel fadhiga imow maxaa ku helay
محكوكو داعي او اد سو عررتي اي ويديسي يدو حي اسلاي داعي مالاها ولوا كو حناقسين هاي لكن اساقو وابا امين ويسين هاي ان اي مليسي بلا جوكتو يوسف ولاعي يواليركي او ادار علي مقدشوك سو الوسيي مليسيان اي كدغدي او داد اه ايا هالمر او دوك سو جبسدي dibaato odan ayaa hortiisa la keenay alla midan may madaxay ka baxdo ayuu la qeyliyay sidii in ay san hor taagneen mana markay aragtay inuu aad u tartarsan yahay ayaa hadalkii ka yareysay oo fadhiga intii iska tagtay buug miiska saarna isku madadaalisay hadii ay dareensan tahay xaalka halkuu ka marayo albaabka ay ka degi lahayd laakiin waxay isleedahay ha qaboobay balsuug ama cali ayaa hadii uu soo kaco idin soo kala dhex geli doono mana joogisteeda malaysia run iyo been waxa ay tahaba in uu la hadlo ma doonayo isaga oo kushinkii ka soo baxay ayuu fadhigii uga sii jeeday waa la tiro badnaatay oo qolkii uu galaba ula ekaatay inay dhex fadhiiso gurigii ayaa aad ula yaraaday inta adkaysan waayay ayuu adeer cali urdadii ka soo kiciyay adeerow kaalay mashaqadan arag ayuu kula cataabay cali oo indhaha marmaraya welina aanan si quman hurdada uga soo toosin inta uusan cali weli hadlin ayuu intiis gartay xeeratraarkiisa yiri adeer raali noqo waan ku soo kiciyay laakiin ma anigaa waalan mise qofkan gurigan oo dhex fadhiisa waa mono adeer cali oo hurdaysan ayaa markii uu magac muno maqlay si xayi ah u soo fadhiistay mano waaye adeer yah ayuu yuusuf la dhawaaqay isagoo u eg in uu hadeer un xaqiiqsaday in qofkan ay mano tahay adeer cali wuu dareemay in yuusuf uu qalqalsan yahay isagoona hadal kale ku dhihin ayuu yidhi yuusufow meeshaada ii sii fadhi inta aan suurida ka soo baxaayo cali ma doonaayo in uu yuusuf uu muno keligiis u tago in uu inta ula tago labadooda dhexdhexaadiyo ayuu doonayaa mano iyadaa awel cali soo wacday iyada oo ka cabsanaysa in uu yuusuf qaabili waayo cali ayaa guriga keenay oo yuusuf la sugaayay hurda ayaa la tagta maahine wuu sug weysnaa inta uu yuusuf ka imaanayo waxa uu islahaa beerkuu kala carari doonaa ee yuusuf ayaa isku dhex yaaci doonaa marnaba kuma fikirin cali inta qubays boobsiis ah isku soo dhuftay ayuu yuusuf qolkiisii ugu soo laabtay waxa uu yuusuf ka codsaday inuu isdejiyo kana ballan qaaday inuu wax kasta si sahlan ugu sharxi doono yuusuf afkiisa ma furaayo madaxa ayuu aqbalaad keliya la luxayaa qolkii fadhiga ayay isla galeen oo kursiga ay muno ku fadhiday kan ka soo horjeeda labadooda isla fadhiisteen yuusuf inta ay sheekada socoto oo cali sheekada kala dhigdhigaayo afkiisa ma furaayo labaduba waxay u haystaan inuu dhegaysanaayo laakiin sheekadii ugu dambaysay oo isaga iyo muno ay yeeshaan ayuu xusuusteedii galay sidii ay erega guur afka ula kuusaysay ayaa madaxiisa ka bixila habeenkii isugu dambaysay wixii dhex maray iyo sidii dareenkiisu ahaa oo aad moodid inay cajal ugu duubnaayeen ayaa u daaran haye yuusuf taas maxaa ka qabtaa ayuu adeer cali yidhi yuusuf waxaa laga hadlay war umahaayo in uu iska camirto ayuu damcay oo waa beello iska yidhaahdo haddana intiis celiyey ayuu yidhi ma maqlayne iigu soo celiya idinkoo raalli ah dhib ma lahan adeer waxaan ku dhahnay ka waran adiga iyo muno haddii aad ballantaan oo keligiin sidii dad waaweyn sheekadiina u dhammaystaan yaabka taagan yuusuf qofkan hor fadhida ee malaysiya la joogta inay muno tahay ayuu ka shakisan yahay adeerkiisna in lala sheekaysto oo lala ballamo ayuu rabaa wax yar ayuu aamusnaa kadibna codsaday in la siiyo waqti uu uga soo fikiro maadaama ay arrinta dhankeed isku noqotay munona waa aqbashay oo u sheegtay in ay ku faraxsan tahay mar kastana ay diyaar u tahay inay sarkaan teleefoonkeeda malaysiya ayay siisay oo albaabka degtay yuusuf adeerkiis inta uusan hadal bilaabin ayuu intii istaagay qolkiisii iska galay caawa wax akhriskii u qorshaysnaa daaqadda ayuu ka baxay oo hurdo markii dambe calusaad u badatay toban jeerna uu kasoo kacay ayuu iska galay adeer cali in uu yuusuf faraxsan yahay waxa uu ku yaqaanaa heesaha uu midba luuqda macan ku qaadayo yuusuf oo ukun iyo rooti ku quraacanaya adeer calina qayb u reebay ayaa miiska qadada fadhiya sidii in uusan ahayn qofkii shala galab quraansaarka u baahnaa ayuu wejigiisa ifayaa oo jaamacaddiisa isugu diyaarinayaa adeer cali oo ku faraxsan isbeddelka yuusuf ka muuqda ayaa u soo galay oo intii uu la quraacanayay arrintii shalay wax ka weydiiyey sabtida ayaan isla soo cashaynaynaa ayuu yuusuf si filan waa ah adeerkiisa ugu sheegay oo waadba ballanteen ayuu adeer cali si niyad jab ka muuqda u yidhi oo haddana inta ka baqay in uu yuusuf ku xumaado u daba dhigay maasha allah waaye waan ku faraxsanahay khayr allaha ka dhigo saaka hurdo uusan si fiican uga bogan oo waagi inta uu ka baryayay la sugaayay ayuu ku soo toosay madaxiisa munaa dhex rafanaysay waxa uu isweydiinayay sababta labadooda iyagoo heshiis dheer ka dhexeeyey dhib weyne isla soo maray ee u inkirtay waxa uu isweydiiyey sababta ay malaysi u timid una soo raadisay waxa uu isku qanciyey in ugu yaraan su'aalahan jawaab ugu hayso mudan tahayna inay kulmaan oo waxa madaxeeda ka dhex guuxaya ee bannaanka soo dhigto waxa uu arrinteeda qaadaa dhigaba waxa uu goostay inuu waco oo waxa ay ku andacooto uu arko nasiib wanaag markii uu soo wacay muno waa soo jeeday salaadda kadib dabeecad uma laha inay hurdada ku laabato markay codka soo wacaya aqoonsatay ayay farxadoo dhan haraysay sida dareenkeedu ahaase hadal farxadii ka muuqato yuusuf kalama hortegin oo ma garanayso waxa uu u soo wacay iyadoo degan ayay hadalkii yuusuf ka gurtay oo markii uu sabdiga balamiyey farxad darteed intay teleefoonkii gacanta saartay barkinna afka saaratay qaylo ku dhufatay haye yuusuf waa inoo sabtiga ayay cod degan ku tiri iyada oo sugu weysan inta ay teleefoonka dhigayso si ay si fasaxan ugu dabaaldegto
daawada qaybtan halkaas ino joogto la soo qaybta xigta sheekadan hadii aad ka heshay like saar sidoo kale noo share gree ama asxaabtaada la wadaag